badan ayaa waxa ay ka aflaxday oo mashaaqada ugu waaweyn hadda koonka Ilaahay jooga iyo kamid ahay sheekha rabbi caalamiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxriis sheekhayni sheekh usmaan sheekh umar sheekh daud culso oo kuma dheer sheekh ismaax xidig oo kamid ah qiyaarta ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya oo maalmahan xanuun iska xanuunsanayo oo xalay oo tii wafaadka alle u yimid sheekha taariikhdiisa lama soo koobi karo oo yaraantiisa ilaa iyo hadda oo wafaadka oo imaanayo wuxuu kugu jiray faafinta diinta islaamka khiyaar badan oo mashaaq badan aqso aflaxday oo ugu waaweyn oo labada yaqaano oo wuxuu ahaay xir badan ayaa wuxuu ahaay ka aflaxday oo mashaaqada ugu waaweyn hadda koonka Ilaahay jooga iyo kamid ahaay sheekha umaleemaa sheekh ka weyn oo hadda u jooga umaleemaayo marka Ilaahay aan naga jeclaaday bedelkiisa insha allahu Ilaahay ha na siiyo annagana sabar iyo maalaha naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhan oo ugu tacsiyeyna khaasatan xirta dhan oo ugu tacsiyeyna ehelka qaraabada insha allahu kulli sabar iyo maalaha naga siiyo gadaashiisna Ilaahay nagu fadhiya insha allahu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet